asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteenaga mudan ee dunida ciyaaraha t v meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada muuqaalkan gaarka mar waliba waxaanu ku dadaali doonaa daawadayaal inaad naga heshaan muuqaallo iyo weliba warar ku saabsan dunida kubadda cagta waxaan haatan ka hadli doonaa islamarkaana aanu tilmaami doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan wararka farxadda badan ee taageerayaasha kooxda kubadda cagta barcelona ay muddo ay sugayeen qaar badan oo commentiga ka bixinaya waxaad arkaysaa neymar haddii uu soo noqdo neymar dabcan haatan wararkaasi ayaanu dulmari doonaa iyo saameynta xidigaha kooxda kubadda cagta barcelona ay keenayso iyo weliba xidigahan barcelona jooga kuwa jooga gaar ahaan xidigaha garbaha ee boosaskaasi ugu dhow labada heshiis ee griezmann iyo neymar saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa kooxda kubadda cagta barcelona xidiga ayaa jooga ileen dhowaan ayay ahayd fadlan intaana bilaabo muuqaalkan daawadayaal waxaan ka codsanaya inaad subscribe saartaan oo aad sii sheer garaysaan muuqaalka saaxiibadiina la wadaagtaan wararka wadal waxay tilmaamayaan in griezmann uu yahay xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta barcelona ugu badnaan maalmaha yaroo soo aadan kowga bisha julaay laga gaari doono xidigan wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee barcelona waxaa la tilmaamayaa sidoo kale haatan neymar de silva inuu isagu u badan yahay inuu ku biiro isaguna kooxdiisa hore ee barcelona isla markaana halkaasi uu la aado dabcan b s g waxay ogolaatay in iyadu ay dirto ninka caanka neymar sababo ku aadan suluuggiisa iyo akhlaaqdiisa iyo maamulka guud ee kooxda kubadda cagta b s g oo iyadu waxba laga bedelay b s g agaasimaha cusub ee ciyaaraha la keenay waxa ugu horreeyay uu sameeyey waxay tahay marka ugu horreysa in la doonayo in lasoo celiyo heykalka ama qaabka guud ee kooxda kubadda cagta b s g wax badan ay ka qaldiyay marka la fiiriyo xidigo badanna la tilmaamayo in la tuugtuugayo inay sii joogaan kooxda sida daraaddeed marka la fiiriyo ninka leonardo soo noqoshadiisa waxaa la tilmaamaya b s g wax badan inay ka bedeli doonto laakiin mawduucdanaga aanu ka hadli doono waxay tahay neymar warka neymar uu isagu loo tilmaamayo oo loo sheegayo in uu isagu xor yahay islamarkaan nasir alkhaliif wuxuu sheegay inaan lagu qasbin neymar imaanshaha b s g xor uu ahaa markii uu imaanaya sida daraaddeed haatan haddii uu baxay xor yahay macnaha waxay tahay nadiga b s g waa mustaxiil ama waa waxaan dhicin haddii iyadu aysan dhab ka ahayn in ninkani ay iibiyaan in ay sidaa tiraahdo sida daraaddeed naan waxay ku dhibaatoodeen marka la fiiriyo dhaawacyada badan ee xidigan iyo weliba saluugga habdhaqankiisa markaad fiirisid qaabka garoonka markuu ku jira iyo bannaankiisa iyo mashaakilkiisa inta badan baqaanuuniya marka laga hadlayo qadiyadda kufsiga ee loo haysto iyo weliba qadiyaha kale waxaasoo idil marka waxay ku tusinayaan xidiga caankae neymar de silva isagu in uu aadi doono kooxda kubadda cagta ee barcelona iyo weliba baris iyo real madrid midkood laakiin waxaasuu barcelona ayaa u dhow inuu ku biiro neymar sababta waxay tahay midda ugu horreysa marka ugu horreysa saaxiibtinimada xooganee messi kala dhaxaysa iyo weliba xidigan uu isagu inta badan jecel inuu barcelona uu u aado sababo ku aadeen waqtiyadii wacnaa uu halkaas uu kusoo qaatay iyo xusuustii wanaagsaneyd iyo wixii la filayay riyadii la filayay baris in laga helayo oo aan laga helin oo qarow ku noqotay okay marka uu yimaado griezmann iyo xidigan sideenaba noqon doontaa intantaas aanu gelin griezmannka sokow neymar ku noqoshadiisa barcelona waxaa jirta hal halis oo barcelona iyadu ay kala kulmi karto barcelona waxay iyadu b s g waxay doonaysaa booska casemiro tiago mota iyo xidig u doonaysaa haddii iyadu real madrid ay ku qanciso in iyadu ay ka qaadato xidiga caanka casemiro isla markaana 100 milyan iyo casemiro ama lacag kale u dhiganta lacagahaas hoos loogu dhigo sidee bay noqon doontaa ayay tahay waa waxa la isweydiinayo isla markaana suurtagal ka dhigi kara xidigan inuu aado halkaasi suurtagala laakiin isagu ma doonayo inuu real aado sida la tilmaamayo sidoo kale caqabada kale real ka hortaagan waxay tahay zidan oo xidigan inuu masaaji ama caqliyadiisu wax badan garanayo sida daraaddeed ma doonayo zidanna inuu isagu xidigan waqti badan geliyo oo ninkan isagu la keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee real madrid ee los blancos sidoo kale real madrid firaaqa uma hayso marka lagu daro bogba lacagaha faraha badan ee suuqa gelisay iyadaa u baahan xidigo badan inay bixiso waa mushkilad kale oo kooxda kubadda cagta real madrid ka hortaaga marka waxaasoo dhibaato ah waxay abuurayaan ama keenayaan maslaxadda kooxda barcelona iyo taageerayaashoodu in xidigan uu isagu aado halkaasi marka la fiiriyo xidiga caanka ee neymar de silva marka laga hadlayo xaaladda haatan uu ku jiro waxay ku tusinaysaa xaaladda xidigan inay tahay mid aan wanaagsanay mid marka la fiiriyo in haatan barcelona u noqdo waxyaaba badan oo horta sidii hore oo jawigii uu ku jiray ma helayo laakiin haddana isagu xidiga labaad ayuu kooxda noqonaya siduu ahaaba markii hore waayo xidiga koowaad waan la helaynin marka neymar ku noqoshada kooxda kubadda cagta barcelona
hadiiba bsg uu ka tegay waxay tahay mid iyadoo boqolkiiba sideetan la dhihi karo amaba sagaashan waxa u dhow yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, isaguna dabcan calaaqada halkaasi kala dhexaysa. Mushkiladda kale ee maamulka iyo waxa la dhamayn karo haddii uu Messi ku adkaysto, maadaama Messi xiddiga koowaad uu yahay, wax badanna uu bedeli karo. Laakiin sidoo kale Barcelona waxay isweydiin mudan haddii uu Neymar yimaado, Griezmann waxaa la tilmaamayay inay keeni doonto. Xidiga dhowr ayaa kooxda ka tegi doona oo la tilmaamayaa safka kooxda inay ka bixi doonaan. Haddaba xidigaha ka tegi doona su-aasha isweydiinta badan waa kuma: Barcelona se maxaa ka qaldan? Griezmann iyo Neymar ayaa u fiican marka la fiiriyo. Waxa uga qiimo badan Neymar iyo weliba xidig kale oo difaaca De Ligt iyo Neymar hadday isla helaan way uga faa'iido badan tahay marka la fiiriyo in Griezmann la soo qaato. Griezmann sababtan kuu sheegay waxay tahay, Griezmann markaad fiirisid xidigan waxuu isku boos yahay ama werihan maaha Griezmann. Maanta wuxuu ka ciyaaraa booska Lionel Messi. Barcelona marka waxay rabtaa inay xidig keento booskii uu ciyaari jiray ay ka bedesho, isla markaana boos kale ay geyso si tayadiisa falsafadiisa isu bedesho. Waxay keentay Dembele. Borussia Dortmund wuxuu ahaa xidigii ugu sarreeyay ugu fiicnaa kooxdaas ugu ciyaaray. Sidoo kale Aubameyang ninkuu yiri waa ninkana intuu goolal dhalinayo intii uu goolal sida uu ciyaarayo kubadda u gambinayo haddii uu goolasha u dhalin lahaa Ballon d'Or-ka isaga qaadi lahaa, waa ninkii Aubameyang yiri. Sidoo kale horyaalka Jarmalka kuwii ugu fiicnaa ayuu sidoo kale ahaa markii uu yimid Barcelona, dhaawacyo iyo weliba taheerkiisu uu noqday. Sababtu maxay tahay? Marka ugu horreysa booskiisii ayaa la bedelay, isla markaana boos kale lageeyey. Booska lageeyey waxay tahay ninkan isaga garab bidix ayuu ka ciyaari jiray, waa booska midig ayuu ka ciyaari jiray, waa la bedelay booskiisa si Messi booskaasi midig isaga u joogo, waa la bedelay, waxaa la geeyey in isagu midig uu ciyaaro. Midigta uu ku ciyaarayo heerka uu qaatay iyo weliba sida uu gaaray adiga iyo annagaba isla wada garan karnaa xaalkiisa. Coutinho ayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool laga qaatay. Coutinho superstar ayuu ahaa, heerka ugu sarreeya ayuu taagnaa, wuxuu ahaa dabcan mid ka mid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, ilaa Barca uu noqday heshiiskii ugu qaalisanaa 160 million lacag ku dhow Barcelona ka bixisay. macnaha marka Barcelona in lacagahaas ay ka bixiso waxay ku tusinaysaa xidigan in iyagu uu mudnaa marka la fiiriyo lacagahaas. Laakiin marka laga hadlayo waxay tahay xaaladiisa xidigan iyo weliba heerka uu isagu joogay maanta waxa u sababa Barcelona. Sababtu waxay tahay Barcelona markii ay keentay xidigan wuxuu noqday mid isagu aan isagu ka tarjumi karin wixii la filayay, sababtoo ah booskii uu isagu ciyaari jiray waa laga soo bedelay, boos kale ayaa la geeyey. Booskaasi la geeyey macnaha isagu waxay keentay in tayadiisa ay lunto marka koowaad, in xidigu isku buuqo nafsiyan uu isagu u dhaawacmo. Waxaasu idilna waxaanu aragnay Neymar, Coutinho oo isagu Coutinho aanayn. Marka Barcelona waxay isweydiin mudan, marka aad xidig keensanaysaan idinka maxuu ahaa xaalkiinu waa sidee? Marka aad keentaan Neymar iyo weliba Griezmann labaduba, dabcan sidee laga yeelayaa? Messi ayaa booskaasi ka ciyaaraya Griezmann maanta. Haddii la keeno Griezmann dabcan intuu ka ciyaaraya, oo haddii Barcelona hal mid uu ugu ciyaari karaa in Messi la geeyo weeriyahan aan toos ahayn, booskaasi hadda Messi uu ka ciyaarana isaga la siiyo oo Griezmann uu ka ciyaaro, waayo marka walba adarkiis 4-4-2 markuu Diego Simeone uu ciyaaray waxa inta badan uu ciyaaraa macalinkan xidiga. Marka la fiiriyo Griezmann dabcan booska Messi ayuu ciyaaraa, marka saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa ayaa isweydiin mudan xidigan iyo Messi marka uu ciyaarayo. Waana mustaxiil booso Messi ciyaarayo isagu in Messi booskaasi laga bedelo oo ninkan la ciyaaro, sababtoo ah taya ahaan iyo kubad ahaanba Messi iyo Griezmann Messi ayaa fiican. Marka ninkii odaygaa boosna laguma qaadi karee Barcelona, ninkii hadda aad bedeshaan tayadiisa sida kuwan aad u tiraahdeen heshiisyada oo ay fashilmeen, maanta waxaa loobaa haddii Dembele iyo weliba ay Barcelona ka tagaan in ay tayadooda si ka wanaagsan kusoo muuqanayaan. Sababtu waxay tahay Coutinho ayaa tijaabadiisa aragnay xulka qaranka Brazil ayuu u ciyaaray, wuxuu kusoo muuqday si ka wanaagsan. Dabcan Titi waxay u gaartay Firmino oo aad ogtihiin doorka kooxda kubadda cagta Liverpool u hayo in la bedelo Liverpool. Dabcan ninkaas waa top marka laga hadlayo, laakiin in la bedelo Firmino oo aan la bedelin Coutinho macnaha waxay ku tusinaysaa doorka hogaamiyad ee xulka Brazil u qabtay Coutinho. Marka waxaa soo idil Barcelona waxay ku tusinaysaa in iyagu wax badan ay isku dhex qaldan yihiin. Xataa heshiisyo cusub haddii la keeno, yacni qaabka loo maareynayo heshiiskii ugu qaalisan haddii sidaan loo maareeyey, xitaa Neymar haddii uu yimaado iyo Griezmann, kooxdu sidee bay noqon doontaa ayaa isweydiin mudan. Sidoo kale marka lacaga inta 200 million ugu yaraan ayay ku bixin doontaa Neymar, sidoo kale 120 million waxaa lagu Griezmann ayaa laga soo bixinayaa. Intaas marka ay tahay 240 million marka ay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, imisa ayay u baahan tahay inay iibiso? Umtiti waa diidan yahay, Rakitic waa kaasa, waa isaguna inuu doono baxa, laakiin waa u badan tahay inuu baxo 70 million iyo meelahaas wixii laga keeni karo waa laga helaa. Laakiin marka la fiiriyo waxay tahay horto in Neymar uu dhow yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, wararkaas idil waa isku waafaqeen warbaahinta,
waayo taleefanada waayo kula hadasho ayaa leeyahay mas-uuliyiin kula dhow kooxda PSG, iyadoona sheekada bisha July ayaa la ogaan doonaa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris waa Barcelona Josep Maria Bartomeu. Hadlan wuxuu yidhi yaysan walwalin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona sababo ku aadan waxaanu haysanaa buu yidhi bilaha July iyo weliba August oo aan soo afmeeri doono heshiisyada ugu waaweyn. Macnaha waxay tahay ballanqaad weyn oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona taageerayaashada u ballanqaaday. Waxaa soo idil marka waa war ay ku farxi karaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dood kama taagnayn Barcelona haatan ay ku dhowdahay xiddiga caanka ee Neymar, Griezmann ayba milkisayba iyadu kaliya eclaaminta ay dhiman tahayo. Waxaasoo Atleticadii ayaaba leyba Barcelona ayaa qaaday xiddigaas. Hadaysan wax isbedelin, dunida kubadda cagta waxba isbedeli kara, laakiin fursadda Barcelona iyo Real ayaa waa Barca ayaa u dhow marka la fiiriyo. Sababtu waxay tahay Real xiddigaha hadda ay la timi iyo weliba Real taageerayaashadu waxay doonayaa marka la fiiriyo Mbappe booskii loo keeni lahaa xiddiga Neymar da Silva. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona xiddigaas waa u dhowdahay. Fadlan waxaan ka codsanaa dawada inaad subscribe saartaan oo si share gareysaan saaxiibadiina aad wadaagtay. Intaan ku kulmi doono muuqaal ka mid la mid ah. Salaam.